magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa kulan warbaahineed ku qabtay mas'uul lagu eedeynayay inuu lunsaday in ka badan $150,000. Haddaba muxuu warbaahinta la horyimi mas'uulka kan lagu eedeynayo inuu musuqay lacag ka badan $150,000? Maxay tahay waxa uu xamili waayey ee soo kiciyey ee kalifay inuu warbaahinta la hadlo? Warbixinteennana ayaynu ku qodobayn doonaa arrimahaasi. Magaalada Berbera waxaa maanta war saxaafadeed ku qabtay guddoomiyaha ururka gaadiidleyda Tawfiiq Mustar Meheriye oo lagu eedeynayay aduun lacageed oo xaddigiisu badan yahay. ayaa xamili waayey eedaynta iyo dabagalka ay ku hayaan xubno ka mid a ururka gaadiidleyda ee Tawfiiq, kuwaasi oo ku raad jooga $150,000 ee dollar ee sida leexsan mas'uulkan jeebkiisa ugu dhacay. waxaana uu mas'uulku soo ururiyey xubno ka mid a ururka gaadiidleyda ee uu maamulo, kuwaasi oo isaga taageersan una ugu tala galay inay ka difaacaan eedaha loo soo jeedinayo. xubnaha ku raad jooga lacagtan dhan $150,000 ee dollar ee sida khaldan loo khabaystay ayaa waxa ay kulan la qaateen wasaaradda gaadiidka, iyaga oo ka dalbanaya mas'uulka kan hantida lacageed ee la wada leeyahay ku eedaysan inay jeebkiisa ku dhacday inay u soo gole fadhiisiyaan si uu ula xisaabtamo. waxaana mas'uuliyiinta wasaaradda gaadiidka ee Soomaalilan ay si degdega ugu yeereen Mustar Ayaanle Meheriye oo ku eedaysan lacag dhan $150,000 inay jeebkiisa si khaldan ugu dhacday. wasaaraddu amarka ay bixisay ayaa Meheriye keliya aan ku soconi xubnaha hoggaanka oo dhan ku aadanaa, waxaana ay sheegtay inay iska xaadiriyaan wasaaradda si ay uga xisaabtamaan aduunka lacageed ee loo haysto. waana sababta dabada ka soo riixaysa inay iyaga oo abaabulan saxaafadda hor yimaadaan iskana difaacaan eedeymaha loo soo jeedinayo. waxaana ka dhex muuqanayay kamaradda darewallo iyo dad kale oo uu suuqa ka soo abaabulay mas'uulkani si uu ugu buuxsado muuqaalka. arrintani ayaa u muuqata mid fallaadhi gilgilasho kaagama hadho ah oo ay ku haystaan xubnaha guddidu lunsiga lacagtaasi xaddigeedu dhan yahay $150,000, iyadoo ay dadaal iyo ku raag joogitaan ka wadaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaalilan, taasi oo ay u kala dab qaadayaan wasaaradda gaadiidka iyo meelaha kale ee ay khusayso. waxaana ay ka durraansanayaan mas'uulkani inuu u soo gole fadhiisto oo uu ka xisaabtamo lacagtaasi sida leexsan jeebkiisa ugu dhacday ee ay tuunsan yihiin. Soomaalilan ayaa musuqa iyo wax istabamarintu uu ka yahay wax caadiya, inkastoo ay dagaal kula jirto xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. hase ahaatee mas'uulkan lacagta ka badan $150,000 loo haysto ayaa ilaa iyo hadda ka meeraysanaya inuu soo gole fadhiisto. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.